waxaa weli soconaya sadbursiga lagu eryanaya xubno al-shabaab ka tirsan kuwaasoo haraadiga al-shabaabkii dhawaan lagu laayay waqooyig galbeedka deegaano dhac jubbaland ciidanka dirawishta dowlad goboleedka jubbaland iyo weliba kuwa dowlada dhexe ee soomaaliya oo dhowaan gacanta ku dhigay deegaana in muddoha maamulayeen kooxda al-shabaab ayaa hadda wada baaris ku aadan goobaha laga xoreeya xubnaha shabaabka ah maadaama la sheegay in caadooyinka shabaab ay qeyb ka tahay in meynooyin ay ku aasaan goobaha laga saaro ama ay baneeyaan wararka saaka ka imaanaya deegaana dhaca jubbooyinka waxa ay sheegayaan in ciidanka daraawiishta jubbaland da e iyo kuwa dowlada dhexe ee soomaaliya waa kuwa xooga dalka soomaaliyeede ay saaka qaraxyeen meynooyin lagu aasay deegaanka buulaxaaji iyo duleedkeeda ciidanka oo horay u hayay xogta qaraxyada lagu aasay duleedka buulexaaji ayaa islamarkiiba saaka ka howlgalay qaabkii loo soo saari lahaa qaraxyadaasi si aynasan ugalaafan nolosha dadka rayidka ee halkaasii suu goosha iyo ciidanka qaranka ee ku jira daaficidda dadkan iyo dalkan soomaaliyeed islamarkaana ku jira halganka dib uxoraynta dalka ciidanka qaranka iyo kuwa daraawiishta jubbaland ayaa sidoo kale saaki la sheegay inay wadaan hawlgallo culus oo ka dhana al-shabaab waxaana hujeedka hawlgalkaasi uu yahay raadis loogu jiro xubno al-shabaab ka tirsan kuwaasoo la sheegay in si dhuumaalaysa ugu jiraan deegaana dhaca jubbooyinka gaar ahaan deegaana kulaala deegaanka buulaxaaji ee gobolka jubbada hoose si kastaba in ka badan boqol askari oo ka tirsan al-shabaab ayaa dhowaan la sheegay in lagu dilay weerar ka dhacay deegaano kadhaca gobolka jubbada hoose gaar ahaan deegaanka buulaxaaji waxaana weerarkaasi la sheegay inay dhaawacmeen tira intaasi ka badan iyadoo al-shabaab weerarkaasi looga qabsaday tiro gaadiid ah oo la sheegay in ay doonayeen in ay ku weeraraan islamarkaana ay ku gumaadaan saraakiishii ciidankii jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee halkaasi ku sugnaa guutada burjeex oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland ee kusugnaa deegaanka buulexaaji ee gobolka jubbada hoose ayaa dhawaan fashiriyay weerar ay soo qaadeen maleeshiya ka tirsan al-shabaab waxaana weerarkaasi xigay dagaala toosa o geystay ama geystay khasaare isugu jira dimashiya dhaawac kaasi oo u dhexeeyay al-shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta jubbaland ciidanka qaranka ayaa dagaalkaasi ku laayay xubno tirabeel oo al-shabaab ka tirsan waxaana ciidankaa ay dhowaan ama la laayay qaarkood ama kuwa gacanta lagu dhigay la geeyey gudaha magaalada kismaayo halkii kuwa meydkahaana goobahoodi looga soo tagay sida ay sheegeen saraakiil katirsan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiista jubbaland tan iyo markii axmed maxamed islaam axmed madobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland uu cilaamiyey dagaal kadhana al-shabaab ciidanka jubbaland iyo kuwa qaranka waa kuwa dowlada dhexe ee soomaaliya ayaa soo hoyiyey guula taariikhi ah وحين اللو ريجين ديجان مهمة وإن مدة إمام يين حملة كتر كوحد على شباب وحنا هاد سركيش عيدا كحوج الكو جبلان إيش يجين إن يستوى يدونان هول ذا كأن على شباب أنت على شباب لا جحرين يا لما نجبوك إسبتال العاصمة يا أسوك ربيع بجليد وجبل كبنادر أديك بجات كابي أو كارر هليان وأنا من مس بقول كيف كنتن لما ندي جد إسبتال كا هدي أتبجلت هاي كفاية سفر صدنا العاصمة.